بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله بادا قولي مضاني محمد الشيخ عثمان جواري إيو مضاني عبد حاشي عبد الله إيو كوحي قوي نوضو دا قدونك الله بادا قولي إيو دورشوه مدحوينها حل لبانا دا شرفت له تلياش عيدا مضا ورباهين تا iyo martida sharaf leh waxaan ku salaamay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xubnaha baarlamaanka ee labada gole waxaan marka koowaad idinku hambalyeynaya kalsoonida ay soo siiyeen dadkii idin soo doortay Soomaalidii idin soo dooratay waxaan Ilaahay idin kaga baryayaa inuu hawshiin idin fuudeyo waxa sharaf weyn ii ah inaan maanta labada gole iyo martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku cadeeyo inaan soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4 sano ay soo socota iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo markaad codkiina isiisaan sidoo kale maanta waxaan hortiina ka cadeynayaa qaabka aan u wajahayo dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira mudanayaal iyo mar weyn dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag waxaana jira amni darro baahsan ciidankii qaranka oo aan daryeel lahayn nidaamkii dhaqaalaha oo burbursan cadaalad darro iyo musuqmaasuq baahsan masiibooyin dabiici ah iyo abaaro soo noqnoqda barakac joogta ah da'iyatii soomaaliyeed oo dalkooda ka haajiraya ka cararaya qaar badanna ay badaha ku dhammaadeen waxaa intaas ku sii darayaa oo aad markhaati ka tihiin in masiirkii dalka iyo dadkuba ay khatar weyn ku jirto taas oo ay sabab u tahay dowladda oo gabtay mas-uuliyaddeedii qarannimo tii ummadnimo iyo tii wadannimo dib u hanashada qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummaddeenna waa waajib saaran golayaasha dastuuriga ah ma ahan in shacabkeennu naga rajo dhaco ama naga rajo dhigo ma ahan in caalamku tusaale ka dhigto ceebteenna soomaali waa naqanaa waa musuqmaasuq quraacad badeed xagjir iyo wax badan oo lamid a mana ahan inaan baahideenna dhaqaale iyo midda amni aan ku filnaan weyno mudanayaal iyo marwooyin si aynu dhibaatada dalka daba dheeraatay aan wax uga qabanno waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof bedelaya ma aha dowlad bedelaysa waxa weeye isbeddel hab dhaqameed siyaasadeed waan kuwa hoos ku xusan waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa intaas waaba dhaaftayba waxay taagan tahay dowladdii intay timaado ay tidhaahdo hebel baan rabnaa ha la doorto lacagteedana waa ka daba keenaynaa dalkan beec ma aha dadkiisuna beec ma aha waalidiinteen iyo aabayaasheen yaan ka dhaxalnay annagana caruurteennaa naga dhaxlaysa wax shilimaad gooya ma aha waxaynu bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn golaha shacabkaa tihiin codkii shacabkaa tihiin wakiiladii shacabkaa tihiin waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka shacabku iyo dowladdu waa isku hal markay kala tagaan waa marka ay shabaab xoogaysanayso waa marka ay leenayso xildhibaanada waa marka shacabkeena ay leenayso waa marka ay noo diidayso horumarka saas darteed shacabka iyo dowladda iswadata cid walba waa ka adag tahay
شباب بان ايمان كرين دولاد شيشان يعني ايمان كرين ساس درتي وين شعب كو دوانو وحين بدلنا حبدقنكا عادادا لغا دغتي اي اها ان بارلمانكا لا خيرو دورتو دورشدو دوودahay وا سو ارغني 2012 واتي بارلمانكا لا خيري او هوشي بارلمانكا لو ويعيي سي خيال حدنا سنه كهر واتي لا خيري او هوشي بارلمانكا شرفت لها لو ويعيي مدل اود بارلمانكا اسكله hay'adda ugu sareysa sharci dejinta waa baarlamaanka roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in musharax in mushaharada ciidamada shaqaalaha dawladda ee kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin ee loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma hadiyad ma وحقوق شرعيه هلوغا هذا مشاربة بدلنا كما قايلين وحن بدلنا دقنكي سياسيت اي ملايين دولار لو بابيي موشن دولت لو ريدو يميد لو ديسو وحن اوغنا هي وعاد حمو وحيابهنا وحيابها دولتان 16 سنه لا دقاق ويدي وحا كميدا اسبدل ان معنى لهين dowlad kasto timaada oo aad dooratan waxay uga tagtaa meeshan iyadoo howl qabiye ka ah waxay uga tagtaa saddex rais wasaare iyo sal walba in dowlad cusub la keeno marka hal sano say wax loogu qabanaya marka waxa loo baahan yahay in arintaasi wax badan laga bedelo dhaqanka ugu xun oo siyaasadeena ku jira wuxuu yahay us إلا قوسطه أو اللي يراهدو ماشي أو حلقة مقابل كرو حالة دان ويادكته شعب كان دولد مرربان حقيق معها بروبليم كو شعب كماها بروبليم كو قولها شعب كماها بروبليم كو مدحدا لدورته ويهي أو دكو قوس جارسية وحن بدلا يا دقان كي سياسدين مدحدا دولد عادة يكالكتين إن سفرو أن لو باهنين لغوسي سعودو أو وقتها يهانتيدا قارنك لغولو ميو waa adaxu maxay yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto maaha madaxweynaha inuu bishii saddex jeer baxo maaha saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee kaliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo waa dhaqan xun weyn xildhibaanadu iyagaa keena madaxda iyagaa doortay iyagaa dhalay madaxweynaha ma aha keliya marka loo baahdo marka codka laga rabo keliya ma aha waxaa laga rabaa talaa laga rabaa waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan waxaynu bedelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul macnaheedu waxa weeye wiilasheena dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan مسؤوليات ده أمنية وحن أمن سنة هاي واركين مركان برامج سركا ها وحيو بهاي المكلاسية إنه حنان كران أو إذا قال يهني يهين أو جيسين يهين مركي حقوق ضوء ده ما الله صاروا وحن بدلنا أو كلا حد دي الفرصة السيسان أو أديد دورتان هل كان رادين عيو أدو إلهي رادو إن دولدو أود إذا كعب يرسو شعبك intay ugu adeegi lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd yaan gadaalka geli jid la xiraayo ma jiraayo markaan shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa laakiin isuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd arinta ugu muhiimsan waxay tahay wal rabaa in la fahmo siyaasaddu waa xal raadin siyaasaddu khayaano ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha meel ee adduunka ka jirtana ma laha
adduunkana kama jirto diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo waa ceeb weyn mudanayaali mar weyn inta aanan wax idinkaga sheegin barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu magac darnay ama halku dhig uga dhignay nabad iyo nolol soomaali intaas u baahan tahay nabad yaan u baahannahay dad waalo isku mid aan nahay waxba aan ku kala duwanayn qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata nabadda soomaaliya horumarka soomaaliya ma hor istaagi karto nolosha dadkeennu runtii waa mid aad u liidata soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu faqrisan adduunka waana waddanka ugu qarisan ogaada marka loo fiiriyo natural resources barnaamijkaasna waa idin hor yaalaa waxaan rabaa inaan wax yar dib idin xusuusiyo ballantii aan hadda ka hor markii aan raadinayay in la ansixiyo aan hortiina ka ballan qaaday waxaan ka ballan qaaday arrimaha amniga inaan xoojiyo waxaan muddo yar gudaheeda annaga oo ilaahay kaashanayna aan magaalada muqdisho ka saarnay nabadiidkii oo markaas haystay magaalada muqdisho saad ogtihiinba 700 meel fog ma aha inay baar bulsho hoosteeda joogeen waad la socotaan maka mukarama lama mari jirin waxaan bilownay bixinta mushaaharaadka ciidamada amniga shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xilligaas joogay waxaan dagaal adag la galnay musuqmaasuqa oo aan isbeddel ku samaynay hay-adaha dhaqaalaha waxaana kordhinay dakhliga dowladda oo markii aan iscasilay oon ka tegay aan uga tegay khasnadda dowladda 70 milyan ee bar meeshaan uga imid khasnad maran waxaan dib u howlgelinay telefishinka qaranka waxaan dib u howlgelinay iyadana bangiga dhexe oo xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ay bilaabeen inay mushaharada ka qaataan mudanayaal iyo mar weyn waxaan si taas la mid ah maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhiso xukuumad fulisa arrimaha ku xusan barnaamijka siyaasadeed ee nabad iyo nolol oo isagoo faahfaahsan aad haysataan saan sheegay waxaa number one iyo ah amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac shabaab baa meeshay rabta weerarta shabaab baa meeshay rabta qarxisa waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu u haysaa tacsi iyo cambaareen dagaalku wuxuu noqonayaa labageesood waa isu tegaynaa ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay hadaysa nabad qaadanna shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xildhibaanada dowladda kulli waa dagaal gelaynaa maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan nabadna nooma diidi karaan waxaan ku samaynaynaa tirakoob ciidanka aan haysanno oo howlgeli kara ciidanka aan howlgeli karinna howlgab baan ka dhiganaynaa xuquuqdoodana waa siinaynaa waxaan siinaynaa tababar ciidanka tababarka kii la yaqaanay maaha waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa ciidamadeenu waa dagaalyahanno waa yaqaanaan sida loo dagaalo laakiin waa in la siiyo mabaadiid ay ku dagaali lahaayeen waxaan ognahay shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo allahu akbar leh saas darteed ciidamadeennu waa inaan siino tababar oo joogta ah oo la daraysiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan waa inaan siino daryeel ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshiis maran tahay waa inaan mushahar fiican siino waa inaan caafimaad siino haddii uu dhintana caruurtiis inaan ka warqabno agabkoodu waa inuu u dhan yahay dalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortegi karo kuwa inkaarta ilaahay ku riday markaas waxaan ka rabnaa anshax inala yimaadaa iyo disbliin kii ku takrifada awooddiis ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya haddii khasbiyan wuxuu faysgaraynayaa ama wajahayaa sharcigu wajahayaa kii wax dilayna waa dilaynaa kii dembi galana waa laga goonayaa dembiga moralkooda inaan kor u kicinno oo annagoo la shaqaynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka daba wadna inaan moralkooda kor u kicinno si ay uga hortagaan cadowgaan usoo maxaa ku raahda xaytay
inay soomaaliya u diidaan nabad iyo nolol u diidaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeye command inay leeyihiin, taliyo fiican inay leeyihiin, kuwa dagaalka galaya. Taliyahaasi uu yaqaano waxa uu dagaal galayo, wax laga rabo shuruucdiisa, waa in isaga naftiisa la siiyo tababar joogto ah. Waxaa yeelay haddii uusan lahayn tababarku u baahan yahay, hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda weeye. Inaan isku dhafna ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaana sida loo rukruut garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Waxaa la ii sheegay orgii oo 11 ahaa hal ku qabiil uusan jirin. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo yiraahda dagaal diyaar baan waxay dalka inaan difaaco oo u baahanahay, laakiin waa inaan kordhino ciidanka, waan isku dhafno. Arrinta kale oo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano wey. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka wey. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladda idinka idinka raba inaad keentaan dowlad shacabku ku kalsoonaan karo. Shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa horurta. Waa inaan media aada isticmaalno annagoo culimada Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxayaan iyagoo macneynaya diinta muqadaska islaamka ah waxay tahay inaysan qabin qoladaasi waxa ay sameynayaan. Dhalinyaradan shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in ay khasban yihiin iyaga naftigooda oo aysan ogeyn kuwa u taliya meelaha amarka ka qaataan oo loo soo diray dalkan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa. Saas darteed cafis baan u fidinaynaa. Anaa ugu horreeya wax cafis u fidiyey bil gudaheeda waxaa noogeyn 300 meesha sarindila la yidhaahdo annagaa dhisnay. Kadibna dowladihii naga dambeeyey waa maamuli waayeen, waxaaba qaatay baa hadda maamulaya dowladda Ingiriiska. Waxaa ugu horreeyay Norwegianka yaa ugu horreeyay, laakiin annagu cidna ma weydiisan taageero. Nin alla ninkii noo yimaada oo kasoo taga shabaabkana waxaan siinaynay $100. Dagaalkan waa dagaal dhaba wey oo dagaal xaq ah wey. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in maxaan ku raahdaa diinteenna muqadaska ah la xumeeyo oo naloo tus inaan nahay dad xun, sirdoonka inaan xoojino. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa weeye sirdoonka hadday awoodooda dhaqaale, awoodooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leenaya in wax laga qaban karo. May maqlaysaan, waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey, $1 million oo dollar bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurka isqarxaya $100,000 oo dollar in la siiyo. Haddii uu rabna dibadda loo diro, dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate gareyno. Waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeelay annaga ka mas-uula, annaga ilaalin weyni nabadgelyadii dadka ku dhinta, inaan magdhow siino hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhintay ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno maxaan ku raahda dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka shabaab oo kasoo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Arrinta nolosha saan sheegay, slogankeenu waa nabad iyo nolol, waana waxaan u baahannahay. Labadaas haddaan abaarno, waxaan aaminsannahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan. Waxa ugu horreeya haddaan nolol rabno, musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed wey. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqan wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa laba beri ka hor la soo saaray Transparency International soo saaray sanadkii 10-aad inaan uga jirno
waddanka ugu musuqmaasuq badan adduunka 176 baan uga jirnaa waddanka ugu horeeyana waa Denmark maxaan noo diidanaa Denmark la tartanno marka maxaan ugu jirnaa inaan noqono dadka ugu xun adduunka ilaa musuqmaasuq macnaheedu waa tuug weyn diinteenu ma ogola dad islaana nahay maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkan bini aadan ma aha walaalayaalow mudanayaali mar wooyin haddaad i doorataan musuqmaasuqayga musuqmaasuqu waa taargetkayga ugu horeeya wey waa la dagaalamaynaa si foorxunna waa ula dagaalamaynaa qofkii hantida qaranka ku takrifala dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa xabsi dheerna u direynaa kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada soomaaliyeed oo shaqola-aanta haysato ay shaqooyin uga helaan waa inaan maalgelin shisheeye keenno maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuqmaasuq hareeyey marna ma imaanayo maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya dadkaas waa dad nadiif ah ma Denmark ku imaan mayso maxaa yeelay rikorkaaga yaalla waa inaan isa saxna annaga oo aan noqono dad islaan oo sax ah oo raba waqtiga caalamka hadda uu ku nool yahay 21st century layiraahdo inaan ku noolaano dib u heshiisiinta dib u heshiisiinaan samayno dad waana waxaan ku kala duwannahay male waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan laakiin dadka soomaaliyeed col ma aha waxaan xoogga saarinaa aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo nabadoon yaan noqonayaa waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa mushahar joogtana waa u qorinaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen soomaaliland iyo dowladda dhexe soomaali waa dad waala ah ma kala maarano wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen wixii annaga nagu dhacana waa naga naxayaan waa isu baahannahay ma kala maarano waana inaan ugu hambalyeyno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaasho xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan waana wax muhiim ah in looga daydo insha allah haddii ilaahay aada siisaan codkiina aada siisaan inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas waalahen inaan la fadhiisanno wax alla waxay tabanayaan si daacada oo ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno maxaa yeelay annagu dad yar yaannahay oo isu wada baahan marka mar walba waa u baahannahay arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga dowlad wanaag waxa weeye wada shaqayn u dhexaysa madaxweynaha ka bilaabanaysaa iyo prime ministerka saan ognahay laga soo bilaabo 2000-kii ilaa hadda madaxweyne walba wuxuu shaqada ka tuurayay prime minister ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqeynaya awalba dan gaar ah dan guud ummadda musuqmaasuq iskuma qabsato haddii ninka madaxweynaha uu barnaamij ku keeno dan guud waa inuu keeno qofka fiican maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liita inuu keeno maaha hadday wax isku qabsadaanna in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo hadii tala fiican keena marka labadan tala isku haynaayo ilan dan gaara ma jirteen tala fiican keena waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno sarreynta sharciga waa muhiim oo waxyaabaha aan runtii ka gaabino weyn haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarreynta sharciga ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin dowladdo dhan waa ka wada gaabinaysaa waxaa mathal u ah example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid idinma oran waqtigii waa haleeli waayo waxaan u baahanahay waqti dheeraada iigu dara oo isharciyeyn idinma oran laakiin idinka waa sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen laakiin isaga ma soo marin labelkaas saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas dhaqan fiican maaha maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo
nidaamka federaalka ah nidaamka federaalka ah waxaan u baahannahay inaan si rasmi u hirgelinno. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay nambar fiican waa soo galeen baarlamaanka. Waxaa Soomaaliya soo maray dowladnimadeeda saddex jiil. Jiil hore oo ahyaa wadani ahaa oo ka saaray dalka gumaysiga oo qabiilka bannaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinayay aad bay usoo shaqeeyeen. Ilaahay hasiyo naxariistiisii waxay Soomaaliya keeneen meel dowlad aan ka noqon karno. Jiilka labaad waa jiilkii dowladda noqday oo soo socday ilaa 1991. Jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaarkood oo ku hana qaaday burburkii. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor maxaan ku rahay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhalinyaro la hadlayay. Dhalinyaradaasi wuxuu ku yiri hadal taariikhi ah, wuxuu ku yiri naga raali ahaada saddex jeer, naga raali ahaada oo naga raali ahaada, waayo idinma diyaarin wixii jiilkii annaga naga horreeyey oo SYL-ka ahaa ay noo diyaariyeen oo wadanimada ahayd. Waxaan marka su'aal ah marka jiilkaas dambe oo hadda jooga oo dhalinyarada u badan xildhibaanada u badan shalay markaa jaamacadaha dhiganayseen waa la yaabanadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa la yaabanadeen. Waxaad lahedeen maxaa ka hadlaysan 16 sano waa badan tahay, maxay wax isu qabsan waayeen, maxay wax u hallaysan yihiin? Hadda idinkaa qalinka haysta, qalinka idinku gacantidi kuu jiraa, waxaad kala dooranaysaan marka dhalinyaro xildhibaan waa sharfantihiin, waxaad kala dooranaysaan inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tidhaahdaan markaan qalin haysanay wax waa idin qaban weyn oo dana shaqsi aan qaadanay, ama kuwii axyaa wadani SYL-sha ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkooda qaadaysaan wadankan badbaadihiisa horseed yaad ka noqonaysaan. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhammaystirmin 30%. Laakiin waa taariikhi, waa arrin taariikhi ah. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6-10 hooyada dhalatay, hooyada uurka leh 6-10 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 6-10 ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadino dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhib kugu daran iyagu ku dhacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.